kn liidinta caadaystay laamigaa inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ee ugu habboon ka qaadaan araajiijiyadda ay ciidanku ammaanka u sugayaan iyagaan u daynayaa oo iyaga ka dhexgeli maayo laakiin ciidamadu waxay amar ku haystaan guri hadday tahay hadday goob walba tahay haddii ay cid ugu sarreeyaa leeyahay haddii uu ka cid uga hooseeyaa leeyahay inaad fara gelin kartaan oo baarhi kartaan oo xagga kale u rogi kartaan marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa waayeel iyo ciidan iyo guurti cid walbo ay tahay oo ka qayb qaadatay marxaladda celaf weyn bishii u dambaysay ay ka socdeen shaqaaqooyin u dhaxeeya dad ehelah oo walaalo ah gurmado meelo kala duwan ka yimi oo aan ugu horaysiinayo gurmadkii waayeelkii degmada caerigaabo ka yimi iyo gurmadkii waayeelkii ka yimi degmada burco dhammaantood waan u mahadnaqaynaa waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa baarlamaankii ama xubnihii golaha baarlamaanka ee iyaguna gurmadka u yimi ee muddada nala joogay oo ay ugu horaysiinayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka siciid maro faarax iyo xubnihii uuhelinayey sidoo kale wasiirkii diinta ee awqaafta dhammaan xubnahaa halkan isugu <laughs> yimi waxay ahaayeen gurmad nabadgelyo nin walbana inuu qabtayba inuunbuu soo qabtay ilaahay baa nugu simay bil kadib inaannu maanta awoodu helno inaanu soo afjari karno ama aannu kontarolli karno ee dhinacyada ku dagaalamaya degmada ceelaf weyn awooddoodiina awood la mida ama ka sarraysa ama ka weyn oo burburin karta aannuu helnay oo aannu ku kalsoon nahay awoodda ciidanka qaranka hadday yihiin booliiska iyo hadayihiinmilatariga oo gurmed noogu yimi iyagoo xaalad adag oo culus ku jira waanu mahadnaqan waana soo dhawennmar abad yo mar sadaadb madaxda qarankna waanuga mahadnaqanaa gurmadka wanaagsan e degmada ceeynlaga dareema labadi cashee udambeeyey iyanwaauga mahadnamhadadib waada eeleyn waa halxidhaale dultaagan guud ahaan bulshantagobolkaangwmid ay u baahan tahay in si dhiibli ah looga fakero sidii loo soo afjari lahaana aynu gacmaha isu wada qabsanno dhammaanteen waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee caqliga u saaxiibka ahi inay arrintaas soo afjariddeeda ka qayb qaataan taa dadka inta ka baxsan degmada ceelafwoyn baan odhanaynaa degmada ceelafwoyn dadka ku nool waxaan u sheegaynaa ku wargelinaynaa carabka ku adkaynaynaa in <imitra> atallaabo laga qaadi doono cid allaale la ciddii lagu arko qori iyadoo sidata saddexda noocuu yahay hadduu yahay ka dhexda lagu xidho baa u yar ee baasgooladda waxaa ku xiga qoriga lagu qaato garabka waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto noocuu u yahayba qofka lagu arko ciidanku waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan waxaannu u sheegaynaa oo ummadda somaalilanna marag uga dhigaynaa golayaasha qarankee kala duwan marag uga dhigayna inaan cid allaale cid loo raacayaa jirin ciddii rabshaddaa iyo fidmadaa maalin walba aynu ka naxno aa aragtaan dhibaatada laogu geysto cid allaale cid loo raacaya inaanay jirin cid soo sheegan doontaana inaanay jirin ka iman doona ee soo sheegan doonow imminka cesho waxaan leeya ka iman doona ee hadhow soo sheegan doonow imminka cesho waxaan doonayaa halkan inaan kelmad kale ka idhaahdo waxaa la caadaystay halkan waxyeelaynta ciidanka qaranka waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalale iyo fowdo loola yimaado waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kale kala hayn halkan qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan waxaannu leennaha cid walba arrintaa ku kacda waxaa u xidhxidhmaya ehelkooda waayeelkooda cuqaashooda dhammaan intii ay khusayso baa u xidhxidhmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidanka midda aan ku daraya waxa weeye iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharciga ka qaadaan intaa intaasaan leeyahay waa bahda ceelaf weyn degmadeeda guud ahaan degmada waxaan doonayaa inaan si gaara ugu adkeeyo dadkan liidinta caadaystay laamiga inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga e ugu habboon ka qaadaan taasa amar u haysataan waa caatuldariiqnimo weeye waa caatuldariiqnimo diinta islaamka iyo mid kale toonna fasixi mayso in waddooyinka iyo maxaanku idhahdaa meelaha muhiimka ahee laysu marayo la waxyeeleeyo oo la taabto taana waxaan doonayaa inaan ciidanka sida carabka gaarkaa ugu ballaadhiyo bulshada ceelafweyn waxaan dammaanad qaadaynaa ammaanka qof walba oo ku sugan degmada ceelafwoyn waxaad xor u tahay inaad ka ganacsato meheraddaadii furato ku shaqaysato argagax la'aanna aad ku noolaato istaraatiijiyadda ay ciidanku ammaanka u sugayaan iyagaan u daynayaa oo iyaga ka dhex geli maayo laakiin ciidamadu waxay amar ku haystaan guri hadday tahay hadday goob walba tahay haddii ay cid ugu sarreeyaa leeyahay haddii uu ka cid ugu <laughs> hooseeyaa leeyahay inaad faragelin kartaan oo baadhi kartaan oo xagga kale u rogi kartaan oo aad ka soo saari kartaan wax walbo lagu qarinayo taasaan idinkana amar aa u haysataan waxaan rajaynaynaa in ilaahay ina guuleeyo